بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي هبون داوديال هلكا سيدا توسكا نوغ داونيسان و تلفزيون كا اس دي ان تي في و حات كسور و تان و ريسي غارا و اينو ليلان دونو و دوميها غولها و غامينتا باشا هبر جدير بروفيسور شروع بروفيسور ماركور كسور دو تي في اس دي ان و كلو هاي مدرن يوسف و محسنتي waxaanu diirada ku saari doonaa wareysigan ee gaarka ah barnaamijka diwaan gelinta oo aad ka daafurteen guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug markii hore barnaamijkaasi waxa uu yahay noo sharax bismillaah alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursaleen sayidina nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 2019kii bishii september 5teedii ayaa golaha habeenka ee hoggaaminta lagu aasaasay magaalada magaalada xabeedka degmada Hoobiyo ee golaha runtii hawlo badan oo u yileey waxa ugu horeeyay in ay nabadeen iyo dib u heshiisiin oo sheegay galaan intayna galin dhul dheer ayay soo mareen oo Hoobiyo ilaa iyo Matawan Hirshabeelle inta galeen inta deegaanka kadibna Shabeelada hoose ayay galeen dibadda ay u baxeen oo deegaanada dibadda dadka bulshadu maanta waa la qaxay adduunyo dhan baa lagu kala nool yahay marka halkaas la tagay dal iyo dibad xog ururin baa la sameeyay xog ururintii la sameeyay buug baa laga soo saaray la yiraahdo sidee nabad u waarta Soomaaliya loogu helo ma aha habar geer loogu helo ani habargeer Soomaaliya qayb kamid ah labada bulsho kamid ah waxaan waxa u raadinayaa waa Soomaali weyn waxaan alaarta u soo sheegayaa waxa weeye inaan diwaan gelinta su'aasha ay iga weydiisay aan u soo dago buuga saddex waxyaabood buu ka kooban yahay marka ugu horeeyse waa in ay dadku nabad wada ku wada noolaadaan is caafiyaan dab u heesishin la gaaro sida dab u heshiin lagu gaari karayaa waa in marka hore wacyi gelin bulshada la sameeyo yaa gaari karaya sameyn karaya dhaqan odayaal dhaqameedka sameyn karaya marka odayaal dhaqameedka laftigoodi baa u baahan yihiin in burburkii 30 sano wadanku soo galay waxyaabahi ay ka qayb qaateen bay kamid ahay ayuu la burburay ayay kamid ahay sidee loo tayeeyo loo mideeyo oo marka la mideeyo loo helaa dowlad arimahooda adiga qabata oo la wareegta ka kaalmaysa bulshadu sidee bay dimuqraadiyad dowlad ah oo hawlaha oo dhan qabata loo aasaasaa waa in bulshadu ka qayb qaadato bulshadu markaa wacyi gelin bay u baahan tahay si ay u doortaan yani kii qofkii hoggaamin lahaa oo xildhibaanka u doortaan xildhibaankuna u doorto madaxdii ama madaxweynihii hoggaamin lahaa ay gelin dheer bay u baahan tahay si taasi u dhabowdo waa in dadka la diwaan galiyo diwaan gelinta waa halkaas ay ka timid halka ay ka timid in dowladnimada Soomaaliyeed si doorasho qof iyo cod loo helo waa in qof walba muwaadin uu diwaan gashan yahay oo uu xaq 15 sano ka weyn oo xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto waxa la isweydiinayaa marka la yiraahdo diwaan gelin dawladda federaalka Soomaaliya waxay awood u yeelan weeyday in shacabka Soomaaliyeed ay tiro koobto misna ay diwaan geliso idinku sidee idinku suurta galeysa in aad diwaan gelisaan dadku u dhashay beesha aad gudoomiyaha u tahay mudane Yuusuf waa mahsan tahay anuu halka ma gaareen oo dawladda awood u yeelan weeyday ariga ma qaateen oo dawladdu umad oran bay mas'uul ka tahay laakiin sababa jira dib u dhac keenaya mar walba xilliga loo baahnaa in hawshan la bilaabo lama bilaabin marka ahayd in gabagabadiisa diiwaangelinta la sheego unbaa in la bilaabo ayay timaadaa taas way mid aanu ka hortagayno 4 sano soo socota 2024 oo hadda aanan ogeyn madaxweynaha soo baxaya ayaan rabnaa inaanu si aan loo ooron diiwaangelintii lama sameeyo inaan kicino bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo aan horyaal u noqono diiwaangelintu inay wax dhiba ahayn ku dhaqaaqid ay rabto kaliya inaan ku dhaqaaqno hawshaana u galo marka waxa la isweydiinayaa yey taacideeda ka gacansiinaysaa kelmadda ayay tahay bulshadani waa soo dhaaftay
idinkan gacansiinaysa ereyga ah waxay tijaabo u soo samaysay inay iyagu gacantooda wax ku dhisaan iyadoon hay-ad iyo dowlad ka taageeraysaysan jirin. 260 kilomitir oo hobyo iyo gaalkacyo waddo u dhaxaysa oo dadku lahaayeen ma suurtagelayso dowlad mooyaane cid kaloo qaban karta aan la arag ayay gacantooda iyo jeefkooda ku dhisteen. Marka tijaabo ay soo arkeen weeye in wax kasta buur kasta la jabin karayo marka ay bulshadu isku duuban tahay. Wacyigelin taa horey u soo arkeen, tanna waa midii labaad, waana yani aad bay u sahlanayd. Waxaad nagu taageeray, cid nagu taageertay oo aan dadka bulshada aan hawsha u hayno aan ahayn ma jirto. Barnaamijkan markaad ka daafuraysaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, baraha bulshada oo ah halka bulshada ay ku kulanto, waxaa si aada loogu hadalhayay in barnaamijkan ay taabagelinayaan dowlada shisheeye. Marka dad badan baa laga yaabaa tuhun noocaas ah inuu ku jiro. Waxyaabaha burburku keenay ka mid tahay in wax qof Soomaalihii qabsaday ama uu qabtay loo dhigo meelo kale oo shisheeye si loo quuri waayo wax badan oo riyo ahaaba Soomaali rumaysa. Maanta isgaarsiinta Afrika Soomaaliya waa qaybta ugu sarreysay ku jirta. Dowlad iyo aad ka taageertay lama arkay, bulshada ganacsatada ayaa hawsha fulisay, khayr Allah siiyo. Ganacsigu maanta Soomaaliya meeshuu maray waa adiga arkayo dowladaha dariska ah aan noo quuri la'yihiin. Marka cid waxyaabaha laga sheego meediyaha waa loo baahan, dadku inaysan aamusin oo hadlaan waa la rabaa, laakiin runta dad badan baa og oo aan rabin in diiwaangelintu suurto gasho. Kuwa aan rabin in diiwaangelintu suurto gasho ayaa laga yaabaa inay cod hoose ay kii codka dheer ku hadli lahaa hoos wax uu sheekaan. Marka annaga hadda cod dheer ku hadlayno oranayna SDN u gudbinayna in la qaban karo wax kasta bulshadu qabsan karto iyadoo aan dowlad iyo hay-ad ka taagan. Waayo dowladnimadu waa maxay tahay? Waa bulshada. Marka bulshada inay wax qabsato ayaan tusaynaa. Waxaa jira ma isku mid ayaad u diiwaangelinaysaan xubnaha beesha ka tirsan oo shabaab u dagaalama iyo kuwa dowladda federaalka qaybta ka ah? Mudane Yuusuf, waa mahadsan tahay. Annaga diiwaangelinta habargeed baan diiwaangelinayna, wixii 15 sano ka weyn oo 19 sano gaaraya qofka 15 maanta aan diiwaangelinay. Marka 19 sano xaq buu u yeelanayaa inuu diiwaan tala geliyo u wax doorto. Marka annaga mabda'aynu waxa weeyaan inaan diiwaangelino 15 jir habargeedada ayaan barnaamijkan ka bilownay. 15 jir Soomaalidana inay nagu daydaan oo hawshaas alla wixii muwaadina wadanku waa xaqu leh waa diiwaangelinaynaa. Dhinaca walbaha ka tirsanaada, marka saas aan fahmo, waxaan diiwaangelinaynaa 15 jir habar gidira oo muwaadin ah oo wadanka xaqu leh. Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta in tuhun badan ay qabaan dadka qaar oo la xiriira haddii xogtaada aad u gudbiso beesha oo dad badan oo ka dhashay oo cabsi badan ka qaba ama tuhun badan ka qaba keedinta xogta oo la xiriirta dadka la diiwaangelinayo. Marka dad badan baa walwal ka qaba awood intee la'eg ayuu golaha u leeyahay inuu keediyo xogta dadka la diiwaangelinayo? Waa su'aal meesha ku jirta. Waana wax cabsi keeni karay, laakiin waxaan leeyahay bulshadu sidee noogu kalsooneyd awalba ha noogu kalsoonaato. Aniga ayaa iska bilaabay diiwaangelinta. Marka in aan xogta ay ninka guddoomiyaha u sarreeya uu bilaabay inuu isdiiwaangeliyo ilaa 15 jirka cunuga ah ama ilmaha ah gabar iyo wiilba midkood doona ha noqdo, xogtooda gacantan ku haynaa. Meel nabadgelyaa bay ku jirtaa. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal telefishinka SDN, waxaadna si toos aad u daawanaysaan waraysiga gaarka ah Professor Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir. Professor, su'aalahan ku soo laabanayna, falcelin noocee ah ayaad kala kulanteen markii aad tallaabadan diiwaangelinta aad bilowdeen? Runtii baraarujinta ugu horeysay oo howl kuma dhaqaaqi kartay iyadoon dadka aadan wacyi gelin. Markii barnaamijka aan soo socdeen dowladdu ay xubno ka tirsan oo barnaamijka qaabilsan ay caddeeyeen in
dib u dhac dhaqaale awgiis ee hawshii dib u dhacday. Aad baan dadku u walwalay, waxaa la yidhi sidee mashiinka aad haysataan la sheegay inuu 12,000 yahay, maxaa la yidhaahdaa lacag intaas loo baahan yahay. Waan u cadeynay, waan sheegnay anagu, waxaan ku nahay waddadii aan ahayn waddadaas ayaan marnay. Mashiinka aan wadanaana waa lacag $450 aan ka badnayn ayuu joogaa. Bulshadaana soo gadatay, ayagaana soo gatay, tababar baa la siiyey. ilaa ani ku dhowaad dadka ilaa iyo gobolka Banaadir ilaa iyo gobollada la tababaray oo la rabo inay dad sii tababaraan, yani waxay ku dhow yihiin ilaa 3,000 oo qof. Marka hore 400 baan ku bilownay, 500 baan sii geyn. Maanta waxa weeyaan qof walba oo dhalinyaro oo aqoonyahan waa tababaran yahay, arrintaas wuuna diyaar u yahay. Waxaana rajaynaynaa sanadka intuu dhammaan wax aan ku farxanno oo jawaab ah oo diiwaangelinta ka yimaada inay yimaadaan. Yani meeshii marka hore shakiga laga qabay oo ama dadku si kale u arkay ama maya, waa laga soo gudbay. Aad bay hadda heegan kee diyaar u yihiin, oo qof walba ku leeyahay iga bilow aniga iga bilow. Aad baan kuu gartay. Ma jiraan beelo si gaar ah idinkaga codsaday inaad barnaamijkan aad gacan ka siisaan? Badanaa aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan jawaabteenu noqotay aanu tijaabada marka hore ka baxnaano. Maxaad nala wadaagi kartaa oo ilaa iyo hadda oo caqabad ah oo aad kala kulanteen barnaamijkan diiwaangelinta inta aad wadeen? Dulqaad iyo samir bay u baahan tahay. Yani dadka 30 sano waxaa laga dhaadhiciyey hay-ad iyo dowlad mooyaane cid kale wax qaban karta aysan jirin. Marka in dadka loo sheego oo waqti la siiyo la geliyo, in waxaadan qabsan aan cidna kuu qabanin, bulshadu ayadaa dowladdii ah. Marka inay u istaagto hawsha, ay u istaagto hawshana qabato, wixii aan rabno inaan gaarno waan gaari karnaa haddii aan u samirno una dulqaadano. Marka bulshada waxaan la wadaagayaa hawsha iyo howlo kale horumarinta in dadku u istaagaan. Aad baan kuu gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya miyay socotaa barnaamijkan diiwaangelinta aad waddaan? Dowlad goboleedyo baa jira, dowladda federaalka wakiil uga ah deegaanada. Marka dowladda federaalka waxaa wakiil uga ah dowlad goboleedka ama dowladda galmudug, aan ihaahdo madaxdeeduna waa la socotaa ogta. Laakiin Soomaan beesha meelo kala duwan ay degan tahay marka laga soo tagay galmudug? Waan sheegnay, waxaan ku yiri safarkeenni ugu horreeyeen hobiyo uga nimaa ilaa iyo Matwaano Hirshabeellaha ayaan tagnay, kadibna Koonfur Galbeed baan u gudubnay. Jubbooyinka maxaa Jubbaland iyo Puntland iyo wax alla meelay Soomaaliya waqooyi degaan Soomaaliland waan tagaynaa. Dibaddeena waa u socdaa, haddii Ilaah yiraahdo waan tagaynaa wacyigelin iyo war baan geynaynaa, tababar baa loogu furayaa. Soomaaliya maanta meelo badan bay tagtay oo qaxday, dadkaa qaxay bayna ka mid tahay Habar Gudurto oo meelaha tagay. Marka waa looga duwan tagay waala. Aad baan ku gartay. Waxaad ka daahfurteen barnaamijkan Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado, ma intaa oo keliya ayaa xafiisyada isdiiwaangelinta iminkan si rasmi ay kaga daahfuran yihiin, mise waxaa jira xafiisyo kale oo diiwaangelin ah oo dadku u dhashay beeshan ay iska soo diiwaangelin karaan? Madana Yuusuf, waa mahadsan tahay. Gobollada dhexe gobolka Banaadir baa ka horreeyey, halkaan waan iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir baa. Oo halkaan iska diiwaangeliyey, weliba Banaadir, gobolka Banaadir xaafadda hodan baan iska diiwaangeliyey. Marka kadib baa gobollada dhexe aan u gudubno Gaalkacyo, ay magaaladii wadda meeshii labaad noqotay gobolkii labaad oo Cadaado ku xigsatay Dhuusamareeb. Marka aad iyo aad bay hawsha u socotaa. Waana kuu sheegayo sanadkan dhammaadkiisa, yacni natiijo wax ku oola ayaan rajaynayaa inay soo baxdo. Dadka Muqdisho ku nool ee inay isdiiwaangeliyaan rabo, waxaad ugu bishaaraynaysaa in xafiis Muqdisho aad ku leedihiin? Xaafiisyo xaafiis maaha, marka cid alla cidii nala soo xiriirta waa dhowr xafiis. Websaytkayna gelayaan waa helayaan, jawaabtana waa helayaan. Aad iyo aad. Weli waxaad daawanaysaan waraysiga gaarka ah ee Professor Shirwac, waxaad si toosaad uga daawanaysaan telefishinka SDN TV. Waxaa uuna waraysigan si toosa idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Professore, marka aynu eegno Soomaaliya, dadku waxay inta badan isweydiinayaan weli iyada oo aan la helin dib u heshiisiin sax ah oo beelaha qaar ay muran fara badan oo xitaa beesha marka aad hoggaanka aad qabatay dadaal badan aad ku bixisay, marka mar haddii laga soo kabtay colaadihii oo markaan loo gudbayo diiwaangelin,
fursad noocee ah ayay u tahay Soomaalida inteeda kale barnaamijkan oo ay kaga dayan kartaa? Qodobkii aan ku sheego aan ku riyo buugyaraha buu ka qoran tahay waxa ka mid ahay iscafis iyo nabadayn iyo dhab u heshiisiin. Waxaana intaba hirgeliya hawsha ayada ah waa odayaal dhaqameed. Burburkii waana taabtay meelihii la taabtay, burburku taabtay bay ka mid ahay. Marka in la tayeeyo oo la mideeyo dabeytana ay dowladdu waxay go'aankii qaadaan ay gaaraan inay dowladdu ay hirgeliso. Isku xirka bulshada iyo dowladnimada ayaa waxaan is leeyahay mowqif, yani barnaamijkaas wuxuu muujinayaa in laga soo kabanayo yani meeshii awal la joogay oo meel kale loo dhaqmay. Ka diiwaangelintu la marqaati bay ka tahay in horumarkii cagta la saaray oo bulshadu ay dooran doonto dadkii hoggaamin lahaa oo berito madaxweynihii dowladda bulshadu dooratay xildhibaanadii dooran lahaa ay soo bixi doonaan ayaguna markaa si ka duwan waxyaabihii dhacdooyinka aan hore u soo aragnay oo cashar qaadasho leh ayay tallaabadii koowaad. Diiwaangelintu maaha meesha noogu dambeysay, waxyaaba badan oo hiigsisa mudda aan leeyahay cid dadku bulshadu ha u kacdo horumarinta waddanka ka qayb qaadashadeeda iyadoon cidna ku hadlaynin. Waayo dowladnimadu waa bulshada, bulshadu marka inay istaagto ka qayb qaadato horumarinta ayay qayb u tahay. Waana hubaa diiwaangelintani inay natiijo fiican ama dhiirigelin ay bulshada u tahay. Maxaad xog naga siin kartaa deegaanadii aad ka soo furteen oo ilaa hadda aad nala wadaagi kartaa oo guul wax ku ool ah oo laga gaaray barnaamijkan? Aad iyo aad waxaanu markaati ka soo noqonay waxyaabo riyal loo haystay oo run noqday. Waxaanu wacyigelin u samaynay kun waayo arag odayaal dhaqameed ku jiro ayaa loo sameeyey, haweenkii baa loo sameeyey, aqoonyahankii dhallinyaradii baa loo sameeyey, ururada bulshada qaybahoodii yani marka gaalkacyo aan ka soo bilowno iyo gobolka Banaadir yani waxay ahayd magaalaba magaalada xigta iyadoo la diyaar garoobay baan tageyn. Yani telefishinka qaar Allah siiyo SDN ayaa sii gudbinayay tallaabooyinka iyo marxaladihii iyo wixii aan maraynay iyadoo dadku diyaar u yahay oo ay tartan kula jiraan sidii kaalkacay ka dhacday, sidii gobolka Banaadir ka dhacday, sidii cadaada ka dhacday, sidii laslahaa ayaan meel walba tegin gacmo furan ku soo dhaweynay. Marka wax walba wacyigelinta ayaa waa in waqti loo samro, waqti la siiyo. Marka aad iyo aad bay jawaab fiican uga helnay markaan la kulanay dadkii. Haddii aan maanta erayga aan sheegayna wuxuu si life nolol ayuu u gudbayaa. Haddayna taasi jirinin waqti dheer baa naga lumi lahaa. Marka waan ka mahad celinayaa SDN iyo nimanka yani wariyaasha ka shaqeeya, aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadka iskale maal geliye. Yani waxa weyn bay bulshada ay u qabteen oo wacyigelinta qayb lixaadle ayay ka qaabteen dhacdo kastoo dhacaysana. Maanta qaaradaha waa lala socdaa, marka waa guul weyaan, guul awal jirin soo hoyatay. Ugu dambeyn fursadan uu ku siiyey telefishinka SDN adigoo ka faa'iideysanaya, fariinta ugu dambeysa aad la wadaagayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maxay tahay? Aad baad u mahadsan tahay mudane Yuusuf. Waxaan leeyahay waxa la sugtaa ma harin, qoqobnaantii la kala qoqobnaana waa laga baxaya. Maanta adduunku wuxuu noqday tuulo yar oo iska warhaysa. Baraarujintii lagu kala hormaray haddii waa la soo gaaray. Yani wixii qof dhibayay maanta dad badan ma dhibayaan. Marka dadkii markii hore si khalad u fakarayay waxaan leeyahay sida runta ah dhabtaha loo fakaro. Soomaaliya diiwaangelinta dan bay u tahay in tirakoob doorasho lagu galo oo la ogaado xildhibaanku inta tiro uu wakiil ka yahay ee soo dooran karta in la ogaado. Maaha in degmo lagu xiro aan wax ku nool aan la ogeyn iyo tiro dad bulsho ku nool ay yar tahay. Yani degmooyin waxaa jira aan dhammayn intii degmo laga rabay, bulshada laga rabay, laakiin magacuyaal ah. Marka taas in dad lagu xanibo oo lagu dabro waa laga gudbay. Maanta waxay taagan tahay xildhibaanku waa in tiro laisla og yahay ay soo doorataa si uu berito u noqdo qof wakiil u ah tiradaa intaa leh. Marka waxaan leeyahay loo kaco, waa la baraarugsan yahay maanta. Cid cid qalin ku qaldi kartaa ma jirto.
ayadoo la wada og yahay horumarku wuxuu ka kooban yahay iyo halka la gaarayo aan mis wada hal wada fadhiiso horaha loo socdaa leh aad baad u mahadsantahay daawadayaal wareysiga gaarka aad ka daawanayseen telefishinka s d n ee aynu la yeelanay brofesor shirwac ayaan intaas ku soo gabagabaynaynaa anigoo yuusuf maxamed axmed ayaa si toosa wareysigan idinku tabinayay wareysigan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegana sidaasi nabadgelyo